iyadoo ku beegnayd maalintii labaad ee xisbiga talada dalka haya ee kulmiye uu lahaa ololaha doorashooyinka Somaliland ayaa saaka xildhibaan Caydid Khayr Raxaashi oo ka mid ah musharixiinta u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Sheekha gobolka Saaxil, iyo taageerayaal tiro badan oo horkacaya ku soo gaafwareegeen waddooyinka waaweyn ee dhexmara degmada Sheekha gobolka Saaxil. Musharix Caydid Khayr Raxaashi ayaa goob fagaaraha kala hadlay taageerayaashiisa, isla markaana ku bogaadiyay inay maalinta 30-ka May ugu heliyaan ahay taageerayaashayda sida mugaray isugu soo baxay. Waxaan idigu salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Toban kun jeer baa mahadsantihiin, waa naga farxiseen, xusbiga oo dhan baa ka farxiseen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan doonaa maalinta codkana haddii aan la ka dhigo inuu saasiyasi ka weyn aynu ugu soo baxno, inaga xigto muddaha farcishaa dadweynaha ay taageersan. Waxaa ka codsanaya codkay siinaya, codkaygu waa dhebel. Codka kale waxaa la siinaya Cali Jaamac Raale Cali Qarar, ninkaas aan isku lamaanahay. Waa labada qof kasta, labada cod buu bixinaya, laba sanduuq baa yaala. Markuu ka deegaanka bixiya ka baarlamaankana wuu bixinayaa. Sidaasaanu isugu lamaanahay. Aad iyo aad baan jecelahay inaad codkaa kalena igu taageertaan si aan u soo baxo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Nabadgelyadaynu ilaalinaynaa, sharafteenni baynu ilaalinaynaa, si wanaagsan baynu u codaynaynaa. Waxaa laga yaabaa labada maalinba inuu soo baxo. Labada maalinba ma doono codkaygu inuu gaaro, labada maalinba iska daa wax ka horreeyo tooda. Geesta kale waxa iyaguna halkaasi hadalla kooban ka yiri qaar ka mid a taageerayaasha musharax Caydid Khayr Raxaashi. Waxa weeyaan kani waa banaanbixii hawshii weyneyd waa inoo hadhay, soo codka siin mayno Caydid iyo Cali Qarar ma soo siin mayno. Sidaas yaynaa la seegin, labadaa yaynaa la seegin. Lixda subaxnimo waa in layna soo garaaco la yidhaahdo Caydid dabadu taagay, bannaankuu taagayay, markaa waa in Caydid la yidhaahdo. Markaasoo isaguna inoo hiilinaya rooda. Waa qof sharaf leh, waa qof wanaagsan. Waxa weeye codkeenna inaynu siino, maadaama calanka barakaysan ee kulmiye ka sharaxan yahay, waa inaynu codka siina, waynu labadaba ugu ridna. Waa laba inaba yaryar oo beeldeeshiyaala oo sharaf leh oo muuqda. Waa inaynu haddii Ilaahay yidhaahdo awoodda dudhigna awoodda. Waa Maxamed Cali Axmed Maxamed Kaabe, Telefishinka Caalamiga Aerial, magaalada Sheekh.